بحب حسين روبلي رونتي ونن أخلاق ونعكسن نن حشود بدن نن كرتيلة نن رونتي ومدة سومالي تسيد با برتاي با أركان با بلنتي وقاضي وفلي وايو إن هدان تصال عن كاغو ورمو يرانتي نوح وعار رونتي نن آدي آد ودقن نن رون آدي آد وجعل نبطة نن آدي آد وجعل نليرنو اسخوض نن آدي آد وجعل نن مرول بكشقة يوم مصر حدا إيو واحا دنتكود إيتاي runtii roble waxaa xusuus runtii umada soomaaliyeed ku filan ay arkeen sida u daadiyay inta yar uu joogo xafiiska inta yar uu joogay prime ministerka waxa uu qabtay waxyaalihii uu ballanqaaday runtii waxay noqotay wax aan la filaynin umada soomaaliyeed runtii aan u cuntameynin waayo marnaba ismay dhahaynin roble heerka ilaa intaa la eg ayuu sameynayaa waxyaalaha oo lagu xasuusto ugu weyneed waxay ahayd ninkii runtii cabashooyinka badan ka taagnaayo umada aad iyo aad ugu cabanayeen oo ay dhahayeen milkiilaha ama ay ku tilmaameen ninkii iska lahaa xukuumaddii farmaajo oo ahaa milkiilihii xukuumadda oo tusay inuusan milkiila meesha uusan ka shaqaynin sareynta sharciga iyo qaanuunka dalka uu shaqaynaya waxyaalaha runtii oo aad iyo aad ummadda soomaaliyeed ugu xasuusanaya inay tahay ninkii lamataartaanka ahaa ninkii aan lala hadli karin uu mar alla markii ummadda soomaaliyeed isma aysan dhihin xataa madaxweynaha awaamiirta uu siyaasaha awaamiir siinaya ayaa ummadda soomaaliyeed hadalhaynta ahaa waxa uu sameeyeyna waa tii la arkay inuu shaqada xilka ka qaaday inuu banaanka keenay waxa uu yahay inuu tusay kursi inuusan boobi karin inuusan awood u sheegan karin ummadda soomaaliyeed in dulanka iyo duleysiga uu ku hayay dalka inuu ka qabtay runtii waxyaalaha oo runtii xusuusta aad u mudan ee ahayd oo dagaalkaad ugeed lala galo ilaa iyo heer gurigiisa la galo inqilaab lagu sameeyo xafiiskiisa lagu soo duulo ayaa noqotay taana uu shaqaynaya ahayd inuu ka dulqaado culayska ummadda soomaaliyeed ama siiba gobolka banaadir dul fuulay uu ahaa fahd yaasiin uu marna la baxay fahd daahir marba magacyo badan mar abu cumaar marba magacyo uu samaystay ilaa iyo heer uu gaarsiiyey waxa uu yahay isaga taa ayaa horta xusuusta ugu weyn mudan ee tahay ummadda soomaaliyeed ku xasuusnaa midda kale ay ku xasuusanaya waxay tahay habka iyo qaabka u daadiyey doorashada habka iyo qaabka usoo afjaray nimankii uu ahaa isku dayay inay dalka sii heystaan ama kusii joogaan awood ama ummadda ay sii duleystaan ayuu wuxuu soo afjaray in doorashada dalka ee ka dhacdo waqtiga uu qabtana ee dhacdo dhibaatooyin badan uu kala kulmay dhinac walba handadaad waxyaala baruntii aan lasoo koobi karin ilaa iyo guddoomiyihii kusimaha baarlamaanka oo ahaa dabacas uu sheegay buu yidhaahday dhibaatooyin ilaa iyo loogu dabatagay xalan la xabadeeyey dagaal weyn ka dhacay roble wuxuu baray runtii geesinimo u muujiyey ummadda soomaaliyeed maanta ku hananayaan nabadda iyo barwaaqada ee heystaan nabadda iyo barwaaqada ee maanta ee ku sheekeynayaan ayuu soo hooyay hadduuse isaga aan lahayn runtii waxaa dhici lahayd in dalka dib u dhac uy ku yimaado dagaal gacanta laysla aado xoog wax walba lagu fuliyo sababto nimanka meeshii fadhiyo uu joogay madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday iyo saaxiibkiisa fahad yaasiin iyo tiimkiisa la socdeenba diyaar ayuu ahaa inay wadanka foodo ay ku wadaan xoog ay ku joogaan si alla siday ku joogi karaan ciidamo qaas ay samaysteen magacyo u kala baxeen taliyaal ciidamo ay samaysteen ujeedkeeduna uu ahaa inaysan kursiga aysan ka degin hadday ka degayaan dalka inuu foodo dagaal ay burbur iyo dhibaato ay u tagaan marka lays buuqa uu dhacdana iyaga ay ka tagaana u arkeen dadkii isleynaya taa oo sabab u noqday ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen roble dhexda xirtay aysan suurtoobeynin fikirkooda iyo ra-yigooda iyo waxa ay damacsanaayeen uu banaanka soo dhigay uu maanta noqotay in madaxweynihii iyadoo nabad la doortay iyadoo nabad maanta xilkii oo lagu kala wareegay iyadoo nabad ee maanta uu asaga shir guddoomiye shirki ugu dambeeya uu ahaa kii shalay ahaa isugu yeergonaa wasiirada xasiloonidaas deganaanshaha dalka asagaa sabab u ahaa ilaah ka sokow runtii waxaan leenahay xuseen maxamed xuseen roble wuxuu noqday hero mise geesi ummadda soomaaliyeed usoo ifbaxay waayo ummadda soomaaliyeed shan sana ayay waxay dul fuuleen mise ku dhex jireen duleysi waxay ku dhex jireen wax aan runtii ummadda aan u dul qaadan karin waxay ku dhex jireen waxyaala runtii caruur ayaa la waday la geeyey shan kun oo ilmo la kaxeeye lasoo xulay bulshada laga soo xulay la geeyey eritrea aan aqbaar iyo jaan cirib meel ay dhigeen aan la garan waayo waxaa tusaale keliya ahayd maalinta xilka u wareejinaya uu yidhaahday shan kun oo ciidan ayaa eritrea ku maqan tahay waad ogeed qaraxii ka dhacay soobe waad ogeed dilkii ka dhacay cabdiraxmaan cabdishakuur
waad ogeed dilkii ka dhacay gudoomiyaheeni gobolka Njeri Irisu, waad aragtay General Galan, waad aragtay Dhegejuun, waad haddii aan la tiriyay maanta dhan la wado oo waxa weeyaan liis dhan ayay nimankan u diyaarsanaa inay ummadda wax garadka iyo ummadda ay laayaan, ummadda ay u bareeraan inay dhibaateeyaan. Runtii Maxamed Xuseen Roble wuxuu si u dulqaatay waxyaalahan ummadda loo dulqaadan kara, wuxuu xaniyay in iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay runtii in abaalkiisa Ilaahay ka sukow, waxaan rabaa ummadda shacabka Soomaaliyeed xusuus gooni aynan qayb ay ka noqdaan Maxamed Xuseen Roble ay waxa uu sameeyey iyo taariikhda uu ka tagay. Maanta waa tan hadda la sugayo Prime Ministerka in la geeyo golaha shacabka oo la ansixiyo, kadib golihiisa wasiiradu uu soo ilaawo. Waad aragtay in deganaanshaha dalka iyo dhaqaalaha iyo investmentiga dadka raba inay maalgashtaan wadanka hadda dib usoo xananayaan, dhulalkii guryihii dib bay u kaceen, dhaqaalihii kor buu usoo kacay. Intaa waxay tahay xasiloonida iyo siyaasadeed oo degan uu horseed u ahaa Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble kama sheekeyn kara caawa dhan waxqabadkiisa iyo wax uu sameeyey, laakiin tusaale ahaan ayaa intan tusaale ahaan ugu soo qaadanaya waxyaalihii lagu soo xasuusanay ee way ka mid tahay arrimihii hadda aan kasoo sheekeeyey. Waa tahay hadda xafiisku uu sii banaynayaa dhowr jeer wareysayaal oo horubixiyay wuxuu ku sheegay Roble in siyaasadda oo markaas uusan ka bixi doonin uu kusii jiri doono. Hadalkaasi sidoo kale muuqda mas-uuliyad tahay Roble wuxuu sii joogtay doonaa xiriirkiisa dhanka siyaasadda ah maadaama haatan uu xilka sii banaynayo. Mukula tahay inuu mar kale kaalinta siyaasadeed ee dalka oo dib ugu soo laaban doono oo halkiisana kasii wadi doono, mise waxay kula tahay uu si banaan doono, inkastoo isagaa u sheegay in siyaasadda markaasi oo rajo fiican ka leeyahay. Liban walaal hadaan kaaga warramo, runtii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay weeye uu isa soo sharaxin kala wareega, micnaheeda aan ka wado inuusan u tartamin madaxweynenima. Haddii aan tusaale kaaga soo qaado, dhammaan ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyeen dhammaantooda mar alla markii la aaday xilliyada kala wareegka ah waxay isku soo sharaxi jireen inay ayagana qayb ay ka noqdaan madaxweyne, musharax madaxweyne ay noqdaan. Maxamed Xuseen Roble wax walba ayaa loo afargareeyey, wax walba ayaa loo ballanqaaday, uu diiday oo taa ahayd micnaheeda in dalka xasilooni siyaasada inay ka dhacdo. Maxamed Xuseen Roble waa nin loo baahan yahay siyaasad ahaan loogu baahan yahay xilligan, waayo asagoo kale way ku yaryihiin dadka farad ku taris weye, waayo nin asagoo xilka hayo uu danta guud ka doortay, asagoo xilka hayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ku jiraan uu ka saaray, asagoo xilka hayo awoodo wax walba uu awoodo oo u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed. Waxaad aragtay hadaan tusaale kaaga soo qaado dilkii Igraan Tahliin, wuxuu ahaa ninka keliya derbiga soo taabsiyey, nimankan oo missionariska ahaa oo calooshad u shaqaystayaasha ummadda leenaya dadka dilaya marba la ysku dhidhiibayay, wuxuu ahaa ninka u bareeray dadkii ka dambeeyeen inuu derbiga soo saaro siyaasadana uu ka saaro uu ka saaro awoodna u sheegto ayuu ahaa. Maxamed Xuseen Roble isagoo wax walba ay u ballan qaadeen dhaqaalaha daatirta wax kasta nagaha arrimiyanaha soo faragashina annaga ku keenay ra-iisul wasaaran kaa dhignay mayuu yiri anay kitaabka qur-aanka 114 ayaa gacanta u saaray, waxaan u dhaartay dalka iyo danta iyo diinta iyo danta guud inaan ka shaqeeyo. Tiina uu ka dhabeeyey runt waxaan dhihi karnaa waa nin loo baahan yahay siyaasad ahaanba loogu baahan yahay, waa nin dhalinyaro ah loo ahna dadka raba in mustaqbalka dalka rabaan iftiinkooda inay noqdaan. Isagoo kale weye waxaan rabnayno siyaasad uu ku jiro oo qayb uu ka noqdo daadiheenta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad aanan ruti oo aanan hunguri iyo dhaqaale iyo ay fiirin badankooda, dad fiirisid dhammaan dadka siyaasiyiinta badankoodaba aan kasoo qaado. Runtii ma aha dad walba waxay fiiriyaan maslaxadooda ayaga qaaska ah, ma fiirshaan maxaa maslaxadda guud, ma fiirshaan sareenta sharciga, ma fiirshaan waxa kitaabka iyo qur-aanka Ilaahay soo dejiyey aayadiisa oo gacanta la saaro lagu dhaartay tahay diinta iyo dalkii dadkaba in loo shaqeeyo, cadaal lagu shaqeeyo. Waxa weeyaan dadka dad arag nin walba meel loo magacaabo waxa ugu horreeya uu sameynayo siduu dhaqaale ku sameeyaa, siduu wax ku sameeyaa, maslaxadiis ma fiirinayo danta guud, ma fiirinayo aakhiro, ma fiirinayo in la xisaabtamayo, ma fiirinayo lacagtan iyo waxaan in wax lagu amiyo ummadda inuu adeega inuu yahay, wuxuu fiirinaya inuu milkiile yahay, inuu asaga leeyahay, inuu wasaaraddaas ama meeshaas ama xafiiskaas loo dhiibo inuu miduu asaga leeyahay, dukaankiisa supermarketka uu yahay, uu ka shaqaysanayo, xoolo ka tabcanayo, qaraabadiis ka shaqaalaysiinayo, ummaddana uusana u adeegeynin. Waxyaalaha uu rabo in reform lagu sameeyo weye, oo rabo isbeddel lagu sameeyo. Asagoo kale runtii waa loo baahan yahay in siyaasaddu qayb ka ahaado uu ku jiro.
وقتها هذا حفيزكو سيبنين يا خراب الحل يعني محل قطبون حكومة ده هذا الصعيد سي ما إنه قريب كان غضو إما كل قطبون تأديجا ما كانت في رئيس السياسة أهان حد حل جا مرك وحفيز كان كوري جريز ولسارها عصبة للدرتي حمس عبد بر خراب له تلعبت حكت قطبون حتى فيري حلك وحلو أذيجي وشعبك الصوماليات وحلو أذيجي حتى وطمدا أن أنت كعك ورما أجانب تيجي وطمدا سكنة نين برايم مينستر عن ده نحن نكون وزير ما عيب ما هو أذيجي وحلو أذيجي ومد ما واحد اللي ذاي أو اللي ذاي أنا قطعت تلك هينجري مكوس ما سب كاس أنا قيقو ما حبون ما يو وحلو أذيجي وشعبك الصوماليات أو رنتي أو صدق كان سنو dhibaato oo runtii u baahan in la caawiyo ma aha wax la fiirinayo prestige ama la fiirinayo mansab ahaan wax la fiirinayo adeegyaal asaguna wuxuu weeyahay inaan qayb ka noqdo runtii aad ayaan u jeclaan lahaa inaan lagu dhex arko golaha wasiirada asagoo wasiir ah asagoo shalay waxaa la arkay prime minister ahaa haddana asagoo la arkay wasiir ah runtii waxaa ku tusaysaaba dulqaadka iyo siyaasadda biseelka uu yahay hadda waxaan xusuustaa nin baa wasiir mar laga dhigay markaas waxaa la yiri waxaa lagu soo helay shaqo agaasimo guud miyuu yiri ani mar haddaan wasiir noqdo si agaasimo guud u noqdo war adig ma iskana meeshaan adig adeegan lahay tahay shacabka inaad u adeegtid weye shacabka soomaaliyeed waa inaad u khidmaysid wax aad leedahay weye waxaad ka hadashaa laakiin marba haddii wax xafiiskaasi lagu baneeyo oo qayb ka noqonaysa adeegaha bulshada waa inaad qayb ka ahaataa wax la soo xulin lahayn waxaa la rabaa asagoo kale iyo rag la mid oo kale oo runtii maslaxadda iyo danta guud ka shaqeynaya maslaxadda iyo danta guud u horeeyo haddaad fiiris xataa hadaladiis maxamed xuseen rablouciir xataa nafteeda dan u waayo aniga ikraan tahliil uu arrinteeda kama xarayo micnaheeda wax weyn ayaa ku jiro ee aamino dadka dilay oo ikraan dilay aniga marna kama xarayo walaalka cali taa waxay ku tusaysaabo inuu u diyaar u yahay inuu shacabka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed u adeego ummadda soomaaliyeed waxuu qabto ummadda soomaaliyeed tuso inuu adeega yahay maaha inuu milkiile yahay maaha inuu prime minister yahay prime minister iyo madaxweyne iyo wasiir wax harta caawa markastu xataa adeega shacabka u adeegay golahaas shacabkaas ummadda shacabka soomaaliyeed ayaa doortay inaad qayb ka noqotid inaad u adeegtid halora adeega haddaad martahay meel walba lagugu magacaabo lagugu maaseeyo waa inaad ka shaqaysaa oo noqdaa aniga tusaale haddaan kaaga soo qaato wataan kuu sheegay hore aan safiir soo ahaa madaxweyne aan ku-xigeen soo ahaa mar gudoomi ku-xigeen maxkamad soo ahaa ma aha title waxa laga hadlay waxa laga hadlay xafiis wal meesha lagu banay inaad diyaar u tahay aad ka shaqayn kartid oo adeegaas shacabkan soomaaliyeed aad qayb ka aan kartid dowladdan iyo jihiinta ummadda soomaaliyeed laga samata bixiyo dhibaatada haysato aniga waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub xamse inuu qayb ka siiyo qayb ka dhigo golihiisa wasiirada ama inuu qayb ku magacaabo maxamed xuseen rooble ama safiir uu ka dhigo ama uu ka dhigo wasiir ama wasiir arrimaha dibadda ama qayb uu ka siiyo xilka iyo prime ministerka uu hadda xamse aan leeyahay roble ballanqaado badan oo sameeyey oo weliba waxa ugu muhiimsanahay kiiska ikraar inuu iska hari doonin haddana xilka uu sii bananaya ballantii oo roble qaaday oo ku sheegay inuusan ka dabari doonin ilaa uu soo ogaado ama uu gacanta kusoo dhigo ciddii waxaan ka dambeysa dilka gabadha maqan allaa naxariistee ballanqaadkaasi roble ma xaqowgay doonaa maadaama uu haatan dowladda kasii baxoy walaal xafiisyada waxa weeyaan qor isku dhiib weeye hadduu asaga xataa xafiiska badanayo ma aha in arrinka meesha lagu haray waxa u wareejinaya qayb ka tahay waxa mas-uuliyadda u wareejinaya qayb ka tahay asaga natiisa shaqsiyada qayb bay ka tahay oo arrin shaqsi ee tahay arrintan waxa loo adeega waa shacabka soomaaliyeed waxa loo adeega haddaad dastuurka fiiriso 139 waxa lagu leeyahay xafiisyadu way iska kala dhaxlaan howlaha xil wareejinta markuu lagu leeyahay prime ministerka cusub uu ku wareejinayo qaybta ugu weyn uu ku wareejinayo waxay ka mid tahay igraan tahay arrinteeda haddana waxaa hadda muhiim si eeba agaasimaha hay-adda nabad sugidda ayaaba mahad eeba xildhibaan mahad oo asagan runtii aad u caaboon oo raba inuu igraan arrinteeda meel soo saaray igraan qof kastoo muwaadin soomaaliyeed igraan tahliil ayaa waxay tahay inuu qayb ka ahaato xalkeeda dadka ka dambeeyeen dirkaas iyo dhibaatadaas fooshxun gabadhaas ummadda soomaaliyeed oo loo geystay inaan laga xarin wax lagu dul qaadan kara maaha annaga rag waa laga samir karaa laakiin gabar yaro muwaadin soomaaliyeed waa la maqan tahay waa la dilay shabaab baa loo dhiibay laysku dhiidhiibo wax lagu dul qaadan kara maaha ummaddan baa lagu halaagaya taana diyaar baa loo yahay ilaa iyo ikraam tahliil laga xalla xalkeeda inaan laga xari doono qof kastoo muwaadin soomaaliyeed ayaa mas-uuliyaddaas qayb ayay ka tahay maaha roble keliya qof kasta oo muwaadi soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu qayb ka noqdo helitaankeeda ama xaqiiqdeeda dadka dambeeyeen gabadhaas muwaadina soomaaliyeed oo maanta la weysan yahay meeshay ku dambeysay waa tahay ugu dambeyntii waxaan rabaa gari qarinaan ku weydiiyo markii intarka kasoo tagno waxyaabaha soo qabto roble
ballamihii uu qaaday. Marka aan iskaga soo gudbino mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka, marka la fiiriyo Roble intuu leeyahay, maxuu isku la muuqdaa mustaqbalka siyaasadeed ee fog ee dalka? wallaahi Roble waxa weeyaan mustaqbalkiisa iyo siyaasadiisa iyadaa isfasireysa, iyadaa iska hadlay CV-giisa uu sameystay intii yar uu meesha joogay, uu cadday wax uu yahay, ayagaa isfasirayo. Umabaana xataa ummadda inay fasiraan wax uu qabta ayaa tusaale u ah, wax uu qabta ayaa caddeym u ah, wax uu gaarsiiyey ayaa qayb u ah. Sababtoo ah madaxweynihii muddo xileedkii uu ka dhamaaday inta sano uu joogay, wax qabadkiisa marka la fiirsho iyo Roble la keeno, wax faqri dheer ayaa u dhexeeya. Waayo madaxweynihii muddo xileedkiisii dhamaaday Farmaajo waxa uu doonayay waddanka inuu 2 sano ku darsado, inuu sii joogo, inuu muddo jahwareer maalmo ugu jiro, maalmo inuu habeenkii 6 saac xiliga yahay wax lasoo tuurtuuro, waxaas ayuu joojiyey. Waxa uu kusoo xakiyey in dalka siyaasadda janko aan uu ka dhigay siyaasadda guud uu ku shaqeeyo dalka, inuu doorasho ay aado, in dalka uusan ka badbaadiyo nimankii burcadka ahaa gacantooda uu ka saaro, inuu ka samada bixiyey, inuu dalka u jeheeyey waddo fiican oo maanta ummadda Soomaaliya dhan tareenkaas labada fuura. Marka hore tareen mee dadka dhan way kala daadsanayeen. Hadda madaxweyneheena hadda joogo mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu keenay tareen weyn badan oo ummadda qofol meel uu ka fuulayo space uu ka leeyahay. Marka horena waxay ahayd dad iskale dowladda oo fard ku tirsan ilaa 3 qofood ah ayaa dowladda dhameen. Haddana waxaa la haystaa dowlad tareen weyn badan socdo ummadda, nin walba muwaadin Soomaali qayb uu ka yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Fiiri fakhriga u dhexeeya oo isku dhexeeya, taas ayaa waxaa runtii aan soo koobi karin. Maanta waa ummadda magaalada nabad ayaa ku maraysaan meel walbo, siyaasadda iyo dilka iyo dhibaatada iyo ciidamada la isku adeegsanayo waxyaalihii dhan hadda inta yar necaw ayaa soo ummadda soo martay. Necawdaas oo qayb uu ka ahaa Maxamed Xuseen Roob inuu arrintaas uu ka shaqeeyo, runtii aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa in xusuus loo sameeyo, meelo qaas loo sameeyo, waayo waxa uu qabta ayaa runtii ummadda Soomaaliyeed ku hanuunayaan, ama tacaalin loo sameeyo, ama in meel uu nagu magacaabo Maxamed Xuseen Roob. Waa nin mudan.